Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan dhigaynaa leçon numéro 20 le phrase le plus utilisé français en Somalie baan dhiganaynaa. Farsada xooga loo isticmaalka badan yahay ee Faransiiska iyo Soomaaliga qaybtii labaatanaad ayaan maanta dhiganaynaa ee ka bogasho wacan. maanta kelmad baan maanta soo qaadanaynaa. kelmadahaas ilaa 15 kelmadood weyn. kelmadii oo Faransiis ku qoran iyo Soomaali macnaheedii calanka Soomaaliya waa kaas macnaheedii. kadibna kelmadii baan gelinaynaa maxay ahayd phrase baan gelinaynaa ama jumlad baan gelinaynaa. kadibna phrase-kii baan sii macnaynaynaa. waa nooc kale oo ka duwan noocii hore. maanta kelmadda goors maanta qaadanayno waa aimer. waa le verbe aimer. waa le verbe aimer. aimer oo ah Soomaali jeclaasho. aimer waa maxay? waa jeclaasho. Soomaali ahaan jeclaasho weyn. example-ka tusaalaha j'aime le banane. j'aime le banane. waxaan jeclahay muuska. j'aime le banane. Soomaali waxay ka tahay waxaan jeclahay muuska. kelmadda labaad ee ku xigta waa avoir. kelmadda waan aragnay. avoir waa maxay? waa haysasho ama waa lahasho. haysasho ama waa lahasho. j'ai une grande voiture. j'ai une grande voiture. waxaan haystaa baabuur weyn. j'ai une grande voiture. waxaan haystaa baabuur weyn. Faraska saddexaad ku xigta waa pardonner. pardonner. Faraska saddexaad ku xigta waa pardonner oo ah af Soomaali cafin. pardonner af Soomaali waa cafin. example ba soo qaadan tusaale je t'ai pardonné. je t'ai pardonné. waan ku cafiyay. je t'ai pardonné. waan ku cafiyay. Faraska afraad ku xiga waa manger. waa la verbe manger oo ah af Soomaali cunid. manger maxay af Soomaali? waa cunid. j'ai beaucoup mangé. j'ai beaucoup mangé. wax badan ayaan cunay ama aad ayaan u cunay noqonaysaa. j'ai beaucoup mangé. aad ayaan wax u cunay ama wax badan ayaan cunay weeyaan. Faraska shanaad ku xiga waa allumer. waa la verbe allumer oo ah shidid ama waa iftiimid. shidid ama waa iftiimid. Exemple, j'allume toujours la lumière. j'allume toujours la lumière. j'allume toujours la lumière. had iyo jeer waan shidaa tiriiga. la lumière waa tiriiga. toujours-na waa had iyo jeer ama mar kasta. kolkaana allumer waa shidid. j'allume toujours la lumière. had iyo jeer waan shidaa tiriiga. waa faraska shanaad. Faraska lixaad waa se souvenir. se souvenir oo ah af Soomaali xasuusasho. se souvenir oo maxay af Soomaali? waa xasuusasho. je ne me souviens pas. se souvenir xasuusasho. se souvenir oo maxay? waa xasuusasho. se souvenir oo maxay? waa xasuusasho. Exemple haddaan soo qaato tusaale ahaan waxaan soo qaatay je ne me souviens pas de sa date d'anniversaire. je ne me souviens pas de sa date d'anniversaire. dhalashadiisa ma xasuusto. dhalashadiisa ma xasuusto. maalinta nacam u dhashay oo u dabadegayo ma xasuusto. se souvenir waa xasuusasho. Faraska toddobaad ku xiga waa rester. waa la verbe rester oo ah af Soomaali waa joogid. stay way in English. rester waa maxay af Soomaali? waa joogid. aujourd'hui je vais rester à la maison. Exemple kan qaadanayna maanta waa maxay? aujourd'hui je vais rester à la maison. aujourd'hui je vais rester à la maison. maanta guriga ayaan joogi doonaa. maanta guriga ayaan joogi doonaa. rester waa joogid. Faraska kale ku xiga waa sideedaad. waa maxay? ama kelmadda sideedaad qaadanayna maanta réponse oo ah af Soomaali jawaab. réponse maxaa la dhahdaa? jawaabta baa la dhahdaa. question waxaa la dhahdaa su-aasha. jawaab. merci pour votre réponse. merci pour votre réponse. waad ku mahadsan tahay jawaabtaada. merci waa mahadsanid. pour votre réponse jawaabtaada. waad ku mahadsan tahay jawaabtaada. Faraska kale ee ku xiga ee sagaalaad waa conseil. waa conseil oo ah af Soomaali waa waano ama waa talo. waa waano ama waa talo. conseil waa maxay? waa waano ama waa talo. Example kan soo qaadana maanta waa maxay? merci pour votre conseil. waad ku mahadsan tahay taladaada. merci pour votre conseil maxay dhan tahay? waad ku mahadsan tahay taladaada. qof baa kula taliyay markaa ka taliyay waad ku mahadsan tahay taladaada. merci pour votre conseil.
faraasi tobnaad ee ku xiga maanta dhigana waa maxay? Wafiiq Diqounji. Wafiiq Diqounji oo ah af Soomaali debit. Diqounji waa maxay af Soomaali? Waa debit ama waa rabashid. Waa debit. Désolé de vous déranger. Désolé de vous déranger. Waan ka xumahay inaan ku dhibo. Waan ka xumahay inaan ku dhibo. Qofkaad artay waan ka xumahay inaan ku dhibo waxaad ka leedahay. Désolé de vous déranger. Faraasi 11 waa fier. waa maxay? Waa fier. waa ku faanid. nacam leedahay waan ku faanaya waxaad leedahay. waa maxay? Proud waa English. Carabina fakhuur bay noqotaa. ku faanid maxay? Fier waa maxay kolkaa? waa ku faanid. Example kan soo qaadana maanta waa maxay? Je suis fier de toi. Je suis fier de toi. waan kugu faanaya. I am proud of you. waan kugu faanaya. Je suis fier de toi. waan kugu faanaya. waa fier waa maxay? waa ku faanid. markaad wax ku faanaysid oo kale waya. kolkaa je suis fier de toi. Je suis fier de lui. isagana waan ku faanaya. ama je suis fier d'elle. iyada ku faanaya. markaad wax ku faanaysid bale je suis fier de toi. waan kugu faanaya. Faraaska 12aad waa pays. waan dhigana maalmahan kelmadan pays waa maxay? waa wadan. pays waa maxay? waa wadan. waa maxay? Dans quel pays habitez-vous? Dans quel pays habitez-vous? wadankii ayaad ku nooshahay. Dans quel pays habitez-vous? waa kelmada 12aad. kelmada 13aad baan galaynaa. Apprendre. kelmada 13aad waa maxay? waa apprendre oo ah af Soomaali barasho. Apprendre maxay? af Soomaali waa barasho. Exemple: pourquoi apprenez-vous le français? Pourquoi apprenez-vous le français? maxaad u baranaysaa Faransiiska? Pourquoi apprenez-vous le français? maxaad u baranaysaa luqadda Faransiiska? Apprendre waa maxay? waa barasho. kelmada 14aad ku xigta waa un service. waa un service oo ah af Soomaali adeeg. Un service waa maxay? waa adeeg. Vous m'avez rendu un grand service. Exemple maanta waa maxay? Vous m'avez rendu un grand service. adeeg weyn baad ii qabatay. Vous m'avez rendu un grand service. maanta adeeg weyn ayaad ii qabatay. kelmada u dambaysa cashirkeena maanta waa maxay? waa sourire oo ah af Soomaali dhoola cadaynta. af Soomaali maxay? waa dhoola cadaynta. Votre sourire me touche vraiment. Votre sourire me touche vraiment. dhoola cadayntaadu runtii way itaabanaysaa. dhoola cadayntaadu runtii way itaabanaysaa. qof nacam dhoola cadaynaad aragtay. kolkaa votre sourire me touche vraiment. sourire waa maxay? waa dhoola cadaynta. insha allah maanta cashirkeenii 20aad ee le phrase obligé de leçon français en Somali intaa ayuu ku joogaa. haddaad nagu cusub tihiin ilowina inaad sabonaysiin, subscribe noo saartiin, like nagu taageertiin, commentaire-kana nagula wadaagtiin wixii fikirkiina. insha allah waa anigoo ah Axmed. intaa baan kusoo gabagabaynaa caawa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.